ee midna maan filayno in telefishinka qaranka Soomaaliland noqdo kii ugu horeeyay laga reebay arrimahaas hawiyaha guud ee golaha wakiilada Soomaaliland iyo agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliland oo halkan iyo hafaafka hore ee golaha wakiilada Soomaaliland warbaahinta kula hadlay waxay sheegeen in xal laga gaaray arrintii khilaafka abuurtay ee ka dhaxeysay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland iyo telefishinka qaranka Soomaaliland agaasimaha telefishinka qaranka ayaa waxa uu sheegay in kaalin wada shaqeynayd ay ka dhaxeyso golaha wakiilada Soomaaliland iyo telefishinka qaranka waxaan u xusay inay nasiib darro tahay in laga joojiyay telefishinkii qaranka oo kaliya maalinnimadii shalay toola ahayd golaha wakiilada Soomaaliland iyadoo la fasaxay telefishinada kale ee madaxa bannaan institutionada qaarkoodna si wanaagsan oo khibrad loo arrinkaasi u sameeyeen mid waan yar filayay oo cadisaa ugu dambeeyay waan filayay in la yiraahdo saxafadii Soomaaliland oo dhan baa laga joojiyay sababtoo ah galdorooyin fara badan baa jiray oo aan u baahnayn in galdorooyinka dabcan la awdo oo laga wada hadlo la eego wixii meeshaasi ka dhacay sidii loo tabinayay midna maan filayno in telefishinka qaranka Soomaaliland noqdo kii ugu horeeyay ee laga reebay arrimahaas oo dhan ka daba tegi mayno kana hadlin maayo waxaan aad uga mahadcelinayaa golaha wakiilada Soomaaliland inaannu garanno anagu inaan institution qaran oo aan kula shaqeyno golaha iyo institutionku isba bedelayaan xildhibaanada isbedeli doona TV-guna maamulkiisu isbedeli doona labadaba laakiin telefishinka qaranku wuxuu ahaan doonaa telefishin qaranka Soomaaliland uu leeyahay golaha wakiiladuna waxay ahaan doonaan golihii wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ee qaranka Soomaaliland uu leeyahay oo ninkii saddexaad institution lagu soo doortay oo hoggaamiyo gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland anigu shaqaalaha ma hadaan isma telefishinka qaranka waxaan shaqaalaha adeegaha qaranka anahay hadii xogaya hadaan ha adeegihii qaranka ninkii ugu sareeyay qaranka weey waan ogsoonahay hadii gudoomiyaha golaha wakiilada wax ka baxsan telefishinka uu ka baxo sharaftiisa iyo karaamadiisa wixiisaba inay ku xiran tahay warqada gudoomiyuhu uu soo qoro institutionka uu soo qoro ku yidhaahdo TV qaranku arrinka noocaas u sameeyay wasiirka warfaafinta salaam calaykum oo cid uu yeedhay oranay warqada ka jawaabna waa aniga haddii waxa golaha ka baxa laga jawaabi kari waayo anaa madaxa u dhiganay xilka ku waayaya waa iga eri karaan institutionka maanta waxa ka dhacaya gudoomiyahana waan ogsoonahay nin qaran yahay hadiiba ay u fududahay inuu maanta aan shaqaalihiisii ahay oo hay-adda qaranka u shaqeynayay ragii ugu sareeyay u yahay way fududaanaysaa in aanu shaqada ku waayo wixii qalada anaaba kurka u dhiganay ma damiirnay maan uga tagaa maal lagu eriyo golaha waa golahayagii dad badan baa dhagagaalo ku noqday arrintaa ku dawaqay oo si kale u qoray oo TV-ga laga joojiyay qoray oo arrin kale xaggan u orday oo dhinac kasta ka eegay hay-adaha qaranku iyaga anaga iska huran waan ogsoonahay institution kale oo TV hadduu sameeyeen aanu gudoomiyuhu talaabada ka qaadayo tayadu ay ka culus tahay waanan daraasanay mas-uuliyadda saaran xogayuhu waxa uu mas-uul ga yahay golaha wakiilada Soomaaliland arrinta dhaqaaqay soo dhan aniguna telefishinka qaranka Soomaaliland waxaan mas-uul ga yahay wax ka baxay oo dhan arrintaas sidaas aanu ku dhameynaa golahanu aan joogin TV qaranka uu shaqeynay markaanu anagu ka tagnaan iyo xogayuhuna uu sii shaqeyn doonaa telefishinka qaranka Soomaaliland iyo golaha wakiiladu way suran yihiin waana wada shaqeyn doonaan inta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland jiro TV qaranka dhammaantii mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh shirka jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay waxaan wada joognaa agaasimihii TV-ga qaranka waan salaamayaa saaxiibkay waxaan idiin sheegaynaa in TV-ga qaranka ama radio Hargeysa ama wasaaradda warfaafinta saadoonta boodhig iyo golaha wakiilada labaduba inay yihiin institution qaran inay yihiin labadaba qaranka in lagu shaqeeyo noloshaana ay ka mid tahay in afka in maxaan kulaada la isira qabto haddaan khilaaf dhicinba adduunyadu macluumaad bay yeelateenba maalinka dadku haddaan kala duwanaan waxaan maanta idiin sheegaynaa inaanu TV-ga qaranka iyo radio Hargeysa iyo wasaaradda warfaafintu ka maamul ahaan anigu xogayay ku hadlaya maamulka golaha in wada shaqeyntayadii ay halkeedii kasii bilaabmayso si wanaagsan u wada shaqeynayno وحمسن موسى عبد حمص دلحا يا محمد علي آذن وركة تلفيشي كمضحة بناني ستار ودها مقالة هرقيسة هذل oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland